halkan waa mid ka mid ah garoomada ku yaal xariyaha dadab waxa ku kulmay ku dhawaad 500 oo isugu jira rag iyo dumar kuwaas oo ilaajinayay sheekh abdullahi dowla rusheeye oo muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa gudaha xariyaha dadab waxana la soo gunaanaday quraan saar muddo bil ka soconayay xirada qaxootiga xaga dheer quraanka ruqyada noo dhiman oo falbuniyadaada gali cudurka iyo xanuunka ilaahay kugu dambeeyay inuu ilaahay subxaanahu wa ta'ala maanta kaaga ekeeyo bisabab khatmi alquraani wa du'a قرآنك خطيك الله خطيبه يدعو هذا للدعين إنه إلهي ما تقوه أكينا إن شاء الله تعالى آمين آمين سلطانك أفرديه لكن أنا مرتي إذن هي أنا إذن دعين إياه سلطانك دعو هذا أنك حيوك إياه قال لي هذا آمين قف البو قعما أكرو تاك إلهي سبحانه وتعالى دون مدين سنهي عد عيضا فردنا قرآنك إلهي فنسوكنا إنت قفوضا هلك أفرد قف البو كرامه قوني بوليه قف البو كرامه دي سكتاب كيس الله سوك الله إلهي تبارك وتعالى دعاءها النواق بل الدعاء الذي دعاء ملائكتنا الله ينوض كل مين آمين اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته وآناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين intii uu socday quraanku ayaa waxaa bukaanada lagu shubayay taxaliil waxaana la arki karay qaar badan oo ka mid ah bukaanada kuwaas oo dhibsanaya quraanka kana aan duconayay in laga joojiyo adkaarta iyo aayadaha quraanka ee lagu akhrinayay waxay ahayd markii ugu horeysay aan tago goob cilaaj waxaana la yaab igu noqotay markii aan arkay bukaanada oo si toos ah su'aalo loo weydiinayo halka shayaadiintu ay ka kor hadlayeen ayna qarinayeen dambi walba oo ay ka galeen bukaanka wariyaha dhegayso may maqlaysaa xarunta muqdisho yaa la hadashay marka lagu keenay quraan saarka xoosha liigay xamar haye waaliisoo quraan yaa iska lahaa meeshaas sheekh rusheeye sheekh abdullahi dowla iska lahaa haye waaliisoo quraan abdullahi dowla ma taqaanaa maay ma aqaani yaa uu joogo mid ka yara joog sheekh maxamed sheekh abdullahi laba abdada quraamin jireen haye waaliisoo quraan marka adigaaga ka hadli jiray mise qof kale ka hadli jiray marka haddana aan lay daw taagan marka masix ahaamad uga hadli jirtay mise ilaahamad uga hadli jiray uga hadli jiray sixirkaas muxuu ah marka tinuu ka sameysnaa haye xaqiiq xaqiiq marka tinta tinta maxaan geliye meel masquul in ciidan ku duwan soo faaqa xaruntaan keenay haye haddana xaafadda waan ku sixiray guriga guriga markaa gasho xaafadday ahayd xaafadda ka soo faagtay xaafadda xagga waxay ahayd xamar xamar bay ahayd kontrol xerada isluugto haye haddana markii xag dhar imaato waan sixiray haye marka mise sana jir baa taadiga habartaada cajuusa ha 89 89 sana jirtaa sixilna waa ku howlanta alla wiliga ilmo ma dhalaani ma dhashaan ahay wiliga ilmo ma dhalin ma dhashaan ahay ma dhashaa tahay islaama dhalaana kama seera haddana ilaahay kuma siiyo adiga nafta allah kaa qaado shaydaamadiyay قالت يا ويلتا أألد وأنا عجوزة أألد وأنا عجوزة أألد وأنا عجوزة وهذا بعد شيخة إن هذا لشيء عجيب qaar ka mid ah bukaanadii alla ku caafiyay quraanka ayaa ka warbixiyay dareenkooda caafimaad waxayna u mahadceliyeen sheekh abdullahi dowla rusheeye oo alla tuftiisa uu ku caafiyay bukaankan waxaan si qaas u salaamayaa sheekheena ilaahay karaalo noqdo aniga muddo waxaan xanuunsanay toddobadaas sano shaqo ma qabsan karin wadnaha waan ka daali jiray aad waxaan xanuunsanay jiray waxay darneed lugta bidaxda ah iyo gacanta bidaxda marka alxamdulillah shukr ilaah quraan badan isaare kadib alxamdulillah ilaah khayr hasii quraanka ilaah wiiba caafiyey nimcad in naxariisan dareemaya shaqada si fiican u qabsan karaa waxaa kaloo ilaah uga mahadcelinayaa dhinacaan midigta dhinacaan bidixda muddo 6 sano iyo bara inaan u seexanay alxamdulillah muddo yaroo kooban oo aan ku jiro adiga 3 ama 5 maalin camal inaan dhinacii u seexday oo hadda aan u seexan karo run ahaantii
إن بدن وان حنوسنا الحمد لله إسبتالك لدوان وان تغي نيروبي حمر كسمايو حنون كي بدن عن وحو بدن عدون تا إسبتالك الوحي دي جري مر على مرك إسكان لي سارو لون تا برع كاغة تالا لكن برع دا دمو موقت بر فرب بدن باك سوسو كيا إن داو كمسيني كرنو دين أو كو حسابنا منقانو قلتان هداربتت أو 50-50 قلتان كاس أو نقوم كرينا عد كذا دين ويسيد نقوم كرينا إن مشات أكو دي متى غيري ما تو إن نقوم كرتيد إن أو توبوين كون غريغا إن إشقين ويان أو بابل وقليو بس أنكو هنا دي كلا تدل كدبي ديسا ودون عافي ما تو سنينا إما هذا ماشان تلاعذي حرون تنصوه قال الحمد لله إن يونك شلا هان وحيغا عافي ما تبدنا مجرتو gunaanadkii madasha ayaa u jeedka kulankan waxa ka hadlay Sheekh Abdullah Dawla Rusheeye isagoo sheegay in daawada ugu wanaagsan tahay quraanka kalaamka leh een Ilaahay wuxuu qadaray subhanahu wa ta'ala in aniga ma araytahay Ilaahay ii qadaro inaan imaado xiriiq wuxuu tigay dhadhab xaqiiqatan dhagaxlay waxaan ka shaqeynay muddo 2 bilood ah een dadka ka faa'iideysanaya waxay ahaayeen xaqiiqatan tiradooda 12400 qofood bal xaqiiqatan ka tiro koobnay ee dadka halka imanay urbixinta horeyna waa ku gudbinay dhagaxlay markaan soo gabagabeeyay in ma hadaan Ilaahay baa iskala subhanahu wa ta'ala xaqiiqatan dadka waxay noqdeen dad quraanka Ilaahay ku qancaa aqalla shay inay ku qancaan aayada Ilaahay subhanahu wa ta'ala qaarna Ilaahay subhanahu wa ta'ala caafimaad ee Ilaahay ka sii tabaaraka wa ta'ala ma hadaan Ilaahay baa iskala xaqiiqatan 12400 taanan ugu bay duciyaan een Ilaahna ma hadaa iskala subhanahu wa ta'ala een waxaan ku xijinay xagareer baan ku xijinay xaqiiqatan een muddo bil baan joognay muddo bila baan joognay xaqiiqatan dadka dan aan ku qiyaasi karo inay ka faa'iideystaan 6000 ilaa 7000 way ka faa'iideysteen een inkastoo tirada saxda ah oo wili aanan diiwaan gelin laakiin midii dhagaxlay waan diiwaan gelinay marka een waxaan leeyahay ummada muslimka meel ka sii joog bashiir gaxnu gaartiin xiriyaha dhadhaaba ka farxi eelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah laga qaadin dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed